qoraalka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyay liiska rasmiga ah ee musharaxiinta buuxinaya shuruudaha xilka madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen ee maamul goboleedka Puntland. Liiska musharaxiinta rasmiga ah ee la shaaciyay ayaa guud ahaanba ka kooban 22 musharax oo 12 ka mid ah ay u tartamayaan xilka madaxweynaha, halka 12 kalena ay u tartamayaan xilka madaxweyne ku xigeen. Hayeeshee 12 musharax ee u taagan tartanka xilka madaxweynaha Puntland iyo 12 musharax ee u tartamaya xilka madaxweyne ku xigeen ayaa saaka jeediyay khudbadahooda ku saabsan barnaamij siyaasadeedka ay ku hoggaamin doonaan haddii ay ku guuleystaan xilkaasi. Waxaan rabaa waxyaabihii soo qabsoomay idinka og soo tihiin laba qodob inaan uga dul istaago. Qodobada ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa isbeddelka dhinaca amniga iyo tayeynta lagu sameeyey ciidamadii dowladda. Waxaad ka warqabtaan muddadaas in dowladdii aan hoggaaminayay 5 sano lasoo dhaafay ee isbeddel weyn ku sameysay dhinaca amniga, la dagaalanka argagixisada, khaasatan magaalooyinka waaweynaa ee dhibaatada badan naga haysatay, oo magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso ugu muhiimsanayd, iyo dib u xareyntii magaalada gobolka Sool iyo dowrkii ay ku lahayd dowladda Puntland dowlad ahaan iyo shacab ahaanba ay ku hoggaamisay. Waxaad ogtihiin ciidamada Puntland tababarkii iyo horumarkii lagu sameeyey waxaa tusaale keliya ku filan in mushaharooyinkoodii 200% kor loo qaaday. Qodobka ugu muhiimsan waa qodobka waxbarashada. Waad ogtihiin dowladda Puntland tan iyo markii la aasaasay ilaa iyo 2019 waxaa u hirgelay oo hirgelisay 450 xarumood oo dowladeed wax ku dhow. Muddada 5 sano ah waxay maraysaa 900 siyaado, waxaan kor u qaadnay 100% dhismaha xarumaha dowladdu ay dhistay iyadoo la kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah ee Puntland. Waxay xoogga saartay inay ka xaqiijiso hadafkii iyo yoolashii ay u aasaasneyd ay u timid. Waxaan ballan qaadayaa inaan isbeddel muuqda iyo waxqabad la taaban karo ka qabto dhinacyada amniga, siyaasadda, cadaaladda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Mudanayaa amnigu waa tiirka koowaad ee dowladnimada iyo horumarka. Muhiimadda koowaad waxaan siin doonaa sida aan uga shaqayn lahaa Puntland xasiloon, iyadoo aan u marayo hannaanka dadku ku aaminaan sharciga iyo dalka iyo kala dambeynta. Ma dhici doonto in ciidamada Puntland loo adeegsado dano shaqsi ah ama kuwo siyaasadeed. Waxaa ii qorshaysan inaan dib u habeyn weyn ku sameeyo laamaha amniga. Waxaan isku dhafi doonaa ciidamada qalabka sida ee ku kala qaybsan ee u kala qaybsan habeeleedka iyo kooxaysiga siyaasadeed. Waxaan awoodda maamulka saarayaa sidii looga hortegi lahaa isku dhacyada beelaha, dembiyada abaabulan. Waxaan dardar gelinayaa alle idinkii dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ee dhibaatada xoogga leh ku haya shacabkeena. Waxaan wax ka qaban doonaa burcadbadeedda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah oo khatar badan ku haya nolosha kalluumaysatada dadka reer Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxqabadkayga siyaasadda oo kooban waxaa jira kala fogaansho u dhexeeya bulshada reer Puntland iyo dowladnimada ama maamuladeena. Waxaana keenay maamul xumo iyo danaysi. Waxaan qorsheynayaa in dowladnimada loo soo dhaweeyo dadka, iyadoo meesha laga saarayo danaysiga, musuqmaasuqa iyo maamul xumada. Waxaan soo celinayaa haybaddii maamulka iyo kalsoonidii shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mar weyn barnaamijkeena siyaasadeed wuxuu ka kooban yahay 4 tiir oo saldhig u ah horumarka Puntland cusub. Tiirka koowaad waa maamul wanaag iyo dimuqraadiyad dhab ah. Tiirka labaadna waa horumarinta dhaqaalaha. Tiirka saddexaadna waa adeegga bulshada. Kan afraadna waa nabadda iyo amniga. Tiir kasta waxaa udub dhexaad u ah siyaasad bisil oo ku dhisan cilmi baaris, wada tashi iyo iskaashi, mid bulsho iyo mid dowladeedba. Waxaa qorshe kasta loo diyaarinayaa xeerar waafaqsan dastuurka, iyadoo dib u eegis lagu samayn doono xeerarka qaarkood, xeerar cusubna la curin doono lana keeni doono
golaha wakiilada insha Allah doorashada madaxtooyada Puntland oo xiiso gaar ah xambaarsan ayaa sida la qorsheynayo loo balansan yahay maalinta berita ah ee ku beegan Isniinta 8 Janaayo sanada 2024 Bushra Cali Nadir CBA Muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet